عبد الخالق عبد الله محمد وويل كوي تم سنجرا وحانا درس لها تنية دليشدي سي حنون كاسو سامين كويشي قودها نولشيسا سيدا داوان إسان داو ديال عبد الخالق إسكادا سعودي وحو سنبودين هذالكي قادة شدي عمتدا يدون إميكي كوسو سايدي أما بإيكو إستاكتي سحرادي حريري لسو سميين هلاد عبد الخالق تيفي كان عالميكي كالسن حفيسكي سبوسا سيان وحانو كوبوغاني حالكي كدقيهن مقالدة بوسا سيحرون تقوبل كبري هالكاسيون كلاكولا نوالدين تينان كنير سفية برع عبد النور وهو يدا دشويل كنير وحين أغوار بحيس تيفيقة عالميقاي كالسن حانون كإنان كيداها يحيليقو كسو بلاو ديميك حالة ديسو سيداي تهي عبد خالق حالة ديسو هادر تاع حانون كسوه صومري مرحلة كالدول هادر سي حالة ديسو حيلي أضاق بيكو جرتاي أختيقا وحا أغدرن وحا لبتا سحرادا وهادي بامبركاس أوحيان هندو أحيراي سحرون ماي هادي بامبركا مركي لغا فروكيدي باقا عنلو استعمالي طبعا ما حنون باسدان يالي ما واحد كل شيء بقى ماما حنون سا واحد كل عايوة مركي هرتو ويرا صدح بلود أفر بلود المهم مركع سا حنون كي سمان دريم لك مركو سنة قاري من دريم وكا بحري تيم واحد قاتير محيس انت كو شيء كان حنون وين كان يرهد هايو واحد قاتير ومعنى عالمي لما حين لكن قاتير ذلك الجوكت دي واسكن مضحيار وحوان نير فوحا سينا دهين xaaladii markaan moo qof wax cunayaa dhanka marka dabcan waxaan noo sheegtay xaalad in imi ka hada ku istaagtay dhanka cunitaanka hadalka iyada ka waran cunitaanka wuxuu cunayaa jabcan jeela jab rooti wax yar oo caan ah uu cunayaa haba waxa ka yarihiin ma qatana laakiin wax fiican ma cunay waa imsa jir hada dadisa sanad 19 ku jira safiye barre abdi nur ayaa dhanka kala sheegtay in dhaqaatiirta ay u sheegeen in inankeeda aan waxba looga qaban karin dalka iyadoona sheegtay inaysan aboodin qarash loogu qaado dalka dibadiisa waxaana umada muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan saxarada waxay dhahayn laf kamida dhawarka lafaha ku jira oo saxarada soo marto baa lugtaas la noqotay hadii uu qalin caalami helo oo aad meel geysanin waxa laga yaabaa in ay saxaradaas caad uga iman lahayd taymana uu awoonana waxaan dhaqtar caalami ku geyno oo qoys ahaanteed dabcan maxaad og baaqaysaa markaan bulshada soomaaliyeed ay guud ahaan caalamka ka daawanaysa waxaan ka codsanayaa qof kasta oo islaama in uu iga caawiyo wixii aan cunugaas dhaqtar ku geyn lahaa ilaahay dartiis dr yuusuf muuse maxamed wuxuu ka mid yahay dhaqaatiirta sida gaarka uga warhaya xaaladda inanka yar wuxuuna ka warbixinayaa xanuunka inankan haya iyo waxyaabaha uu kala socdo aniga xaaladdiisa aan wax badan waa arkay marka xaaladdiisa waa cunug handkab ah handkab aniga waxaan qabsan karin weye xanuunkana waxaan u maleynaynaa annaga in xanuun marka uu dhashay ama dhashadiisa kahor uurka inta ku jiray soo gaaray waa xanuun lasoo macnaha uu ku dhashay xanuunkaas xagga maskaxda xanuun ah ayuu u badan yahay xanuunkaas hadduu ku dhacay ilaa inta uu jiro hadba sibu isu bedelay xanuunkaas waxaa la yidhaahdaa cerebral palsy macnaha xanuun maskaxda ku dhaca weeye oo dhibaato ama infection soo gaarsiiyo ama oxygenaa ku dhacdo ama hooyadiis xaggeeda cuduro wixiina ha ahaado kolley noocaas wuu ku yimi kadibna waxaa dhacday xanuunkaas cerebral palsy ayaa ku dhacay cunugii marka muddo kadib nuucyadiisu hadba heer soo mareen hadda wuxuu joogaa heer waxba qabsan karin isagoo dhan contractor sax ah ayaa ku dhacay yacni soo lalabayihin lugu lalaban yihiin saxaradu waa dhibaysaa marka qaarkood cuduro infection badan oo qufac badan hadgab badan kaadida waxaas dhan waa kusoo noqnoqonaya taana waxaa keenaysa xanuunka ayaa keenaya soomaaliya oo aan lahayn isbitaallo waaweyn oo yaalaan qalab casri ah ayuu u sababay dhakhtarka inaan waxba looga qaban karin inankan gudaha dalka isagoona sheegay in haddii loo qaado dalka dibaddiisa uu aaminsan yahay in wax weyn laga qaban karo xaaladiisa xanuunkana caruurta ku dhashaan noocaasa inta badan
Soomaaliya xal laguma qaban karo, gaar ahaan iyadoo ay ka maqan yihiin macnaha cusshalo heer sare ah, baaritaano heer sare ah, waxqabadkii dawooyinka macnaha aana jirin, ama cusshalo aan shaqaynayo si rasmi u shaqayn aan jirin, wax waxqabad ah Soomaaliya lagu qaban karo maayo. Waxqabadkiis wuxuu noqonayaa haddii wax laga qaban karo in banaanka wax laga qabto oo la qaado wixii laga qaban karo. Waxqabadka naftiisa waxyaalaha wax laga qaban karo wuu yeelan karaa marka xataa banaanka la geeyo, iyo waxyaalaha wax laga qaban karo. Laakiin markasta wixii wax laga qaban karo nooc kasta u joogaanba waxaa rabaa macnaha wax banaanka lagu qabanayo iyo wax halka looga qaban karo maaha. Marka aniga tal ahaan, maadaama wax cunug wax laga qaban karin, Soomaaliya wax laga qaban karin, caalamka cudurkan waa la yaqaanaa, herarkuu maro iyo siduu maro waxqabadkiisa, oo meelo wax laga qaban karo way jirtaa. Marka xanuunkaasuu qabaa kulli qiininteeda waxaa iska leh dadka marka loo gudbiyo si wax ugu qaban karaan, laakiin waa xanuun Tiqaaliq wuxuu ka soo jeedaa qoys Saboola, kuwaasoo aan aboodin lacag ay ugu qaadaan dalka dibaddiisa, halkaasuu la aaminsan yahay in wax looga qaban kara xanuunka haya wiilkan yar. Waxayna ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsadeen waalidiinta inankan yar inay ka caawiyaan dhaqaalihii loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay, isku naxariista aan idiin naxariistee.